aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka hore saakay waxa weeye subax wanaagsan bay ahayd oo waxaa noo bilowday shirkii wadatashiga sidii caadadu noo ahayd sanadkiiba mar ama laba jeer aan ku qaban jirnay deegaamada degmooyinka sanadkii 2020kii 2020kii waxaanu ku qabanay degmada Caluulaan ku qabanay oo caasimadda ahayd iyadaana ka bilownay Bareedo oo 2020kii baanu 2020kii baan iyadaana ku qabanay maantana waxaan u taaganahay sanadka cusub iyadoo aan u soconno in hawlihii wax weeye wixii sanadkii hore noo qabsomay la xisaabtan iyo wadatashi intaba shirku waxa weeye horumarinta dakhliga dawladda dhexe iyo dawladda hoose iyo midaynta intaba isugu jira waxa kaloo jira xaalufinta badda iyo deegaanka in laga hadlo iyadana wax badan laga hadlo marka maanta waa noo qabsomay waxaan ka soo qayb galay sida arkayseen waxgaradkii deegaanka iyo mas'uuliyiintii aanu horey u cilaaminay inay deegaanka yimaadaan waxaa ka mid ah 4 degmo gudoomiyashoodii waxaa kale oo jira wax way isku duwayaashii gobolka oo dhan way ka soo qayb galeen Ilaahay mahadiisi farxad leh oo wanaag ah oo aanu isu wada dhannahay buu noogu furmay.